Soomaalida ayaa si weyn u isticmaasha shaaha iyadoo miyi iyo magaalaba uu dhaqan ka yahay hadaba waxa uu ku galay oo warbixin arintaas ku saabsan magaalada Kismaayo nooga diyaariyay wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar inta badan gudaha dalka Soomaaliya waxaa laga isticmaalaa cabitaanka kulul ee shaaha loo yaqaan iyadoona si weyn loo kariyo gudaha dalka Soomaaliya hase yeeshee waa mid Soomaalidu ay u leedahay caado soo jireen oo dheer taasoo keentay inay noqoto mid si weyn gacanta midig loogu hayo qayb ka mid ah bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose oo aan kula kulmay goobaha meherada oo kala duwan oo lagu shaahayo ayaa aragtidooda ku aadan sababta ay Soomaali isticmaasho shaaha faahfaahin ka siiyay warbaahinta SBC shaaha hadda ka hadasho arrimo badan buu leeyahay xagga baadiyaha Soomaalidu baayba way cabtaada inertii badan boo dhalayaa socod dheer baad ku helaysaa magaalada laakiin waa sharaf kala cabay koob ka mid yahay marka shaaha waa nafaqo gooniya maskaxdu u roon yahay indho fuul buu ka dhigaa dadku ku farxaa waa isugu yimaadaan oo ku sheekaystaan gabdhaha inta badan kariyaan iyo aanu kuma arkaante waa ragga ka yimid aad oo wax aad u ajeeb ah baalkaas marka dadka chat ka xunayaan dadka loo kariyaa oo shaah ajeeb ka soo qaba bismillaah magacaygu waa maxamed shaqbaan guurwas awyan shaaha sidee loo lagu shaqeystaa wana cabitaan kamid ah cabitaanka dadka keena diidka ama waxa ku noqon la cabaan si ma tahay shaqo miska oo ama aanu ku degan ama aw saas baa la isticmaalaa shaaha walu shakista shaaha mararka qaar energy buu leeyahay wuxuu ka kooban yahay caana iyo biyo iyo caleen iyo sokor iyo caano la isku geeyay oo dabka saaray oo yar marka waxyaabaha marka la isu geeyay waxay ka kooban marka waxyaabaha la isu geeyay waxa weeyaan waxay ka xili sababayaan waxay ka sameeyay shaaha marka shaaha marka qax laga siiyana waxa weeyaan dhididka ayaa wax noqonayo marka waxa weeyaan wax walba oo hilmaan sanad marka wada xasuusanaysaa deel kasto qabtana uu ka baxayaa marka gasnayna fuul noqon waxa weeyaan marka shaahu waa qayb ka mid ah nolosha bulshada Soomaaliyeed fikirkaaga muxuu yahay wax soo jireen dhaqan oo Soomaali dhaqan ahaan ka jira haye dhaqan ahaan haye Soomaaliya marka shaah aad u oga dambaysa haye waa wax la bartay Soomaalida ay barato haye marka waa gartay oo lagu haasaa oo lagu shaqeeyo waa gartay markii meelaha la isku yimaado marka ama sanad abida shaaha gudaha dalka Soomaaliya waa mid si weyn ugu weyn ka gees meel kasto aad ka joogto gudaha dalka waa hubaal inaad ku arkayso meherada kala duwan oo si weyn shaaha cabitaankiisa loogu sheekaysanayo Maxamed Sahal Cumar Maxamed Gaxmadheere idaacad iyo telefishan SBC magaalada Kismaayo